Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga soo dhawaada mar kale iyo muuqaal ayaa noo wadaa subaxnimo hadduu alla qadaro. Aroortii buni soo gaari doonaa biidnillaahi alkariim. Muuqaalkan waa qiso aad iyo aad u cajiib ah, dhiirigelin noogu filan walaalaha xanuunsanaya ama xanuunadu hayaan ama maanta niyad jabka iyo raysan maysid intaba isle way anfacaysaa. Qisadan wiilkan macnaha wiil Sacuudiyaan ah qisadiisa waaye oo maalmahan runtii maaragtay socotay social mediaha. Wiilkan 1 sano ayuu la xanuunsanaa xanuunka kansarka. La yiri saacado ayaa kuu dhiman inaad dhimato, daawo dambe oo lagu siinayo runtii ma jirto. Qofka ma ogtahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii xanuunsan ha caafiyo, xanuunadan maaragta ha ka qaadee. Markuu xanuunkaas qabo daawooyin la siiyo kaalmaatiyaho xanuunka lagu dareeraa jira, ayaguna stage ay leeyihiin oo qofka aan intaas ka badan la sii karin, oo timaha ka daadanayaan, oo cijiyaha ka baxayaan, oo qofka macnaha extra effectiga ay lahaayeen ma qofka soo dul baxaya. Marka wiilkaas aad iyo aad loogu deyriyay dhaqaatiirta qaarkood waxay dhaheen daawo dambe lagu siinaa ma jirto, waqti dambe kuu dhiman ma jiro, saacadaha kuu dhiman kadib waa dhiman ayaa la dhahay. Subxaanallah. Laakiin wiilkan intaasoo dhan waxaa dhahay bilaadan bay ahaayeen, isaga waa xanuunsanay sax, xanuunkana waa uu haayay, balse Ilaahay baa caafimaadka baxsha mar walba oo xanuunkana keena, caafimaadkana keena, xanuunkana qaada. Wixii uu ku caafimaaday waa labada duco meeshan oo saaran. Run ahaantii aayad quraan iyo maaragta duco waaye, labadan waa isku mid, laakiin midkaas maaragta laba duco isku mid meesha saaray mid kale ayaan akhristay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan caafiyo yiri. Ninkii qurux badnaaday, timihiisu soo dhasheen, caafimaaday, gaari wato, dadkii la sheekeysanayo, waa ninkii timaha ka daateen, isaga dhan yacni isku ekaada. Subxaanaka malikul quduus. alla xanuunada Ilaahu Rabbiyo Raxmaan ummadda ka qabo. qof markuu xanuunsado oo asaga dhan yacni nadarkiisu bedelmo uu si kala noqdo, allah caafimaadku waa shay aad iyo aad u muhiima, waana shay nicmadiisa iyo macaankiisa markaad guyadale aad dareemaysid. inta caafimaadka qabtan waxa waaye aan qaflad iskaga jirno aanan dareensanayn. runtii wiilkan labadan duco ayuu akhrista Ilaahay si kal iyo laab ah ayuu u bariyay. dhaqaatiirtii ayaa yaabay, dadkii dhan ayaa yaabay. xataa qisaska waxay leeyihiin inuu dadkan wiilkan daraadi dad badan ay kusoo islaamay sababtoo ah dhaqaatiira waxay ka qoreen warqad, yacni warqado badan ka qoray inuusan wiilkan daawo danba lahayn, inuusan sii noolaanin, inuusan waqti badan soconaynin. subxaanallah. markaasaa wiilkii marqura uu reystay, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba lama aha, kun fayakun leh waa asaga arrinkiisa. hadduu kuugu talagalay inuu Ilaahay ku caafiyana waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo maasha Allah cid ka celi karta aan la arag. hadduu Ilaahay kuugu talagelin caafimaadna iyadana waxa waaye dee subxaanallah, waxa Ilaahay kuugu talagelin ma helaysid, wixii Ilaahay kuu keenana runtii ma lagu siijinayo. haddaba wiilkan muxuu akhristay? waxaan laasimuu dhahay laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin iyo rabbi annii masanii yadur wa anta arxamu raaximiin. laba nebi ayaa akhristeen runtii. aayadaasna nebi 18 sano xanuun lagu imtixaamay ayaa markii dadkiisii dhan ay naceen oo ummadii dhan nacday, oo 2 qof oo dadka ugu dhawaayo qaraabada ah ay soo booqan jireen. mid ka mid oo kii kale ku yiri ninkan waxa ku dhacay wax yar maahan, dembigu gala tiro badan oo saan loogu cadaabayo. markuu warkiina uu maqlay ayuu Ilaah u sheegtay, yiri rabbi annii masanii yadur wa anta arxamu raaximiin. allahayo dhib ayaa i taabtay, Ilaahu inta naxariis badan. markuu yiri lagu yiri urkud birijlik, yacni lugta ku dhufo meesha hoostaada la yiri, biyihii ka soo baxayna cab oo ku qabaysa la yiri. subxaanallah. oona caafimaaday, ilmihiisi laga laayay, xoolihiisi laga qaaday, caafimaadkiisa laga qaaday. maaragtay markuu intaa Ilaahay u sheegtay 18 sano korkiisa oo googo'ay, u dheecaamayay, taxsiga iskaga baxay,
وإلهي مرقرة كقاعد مرك إلهي حول ما أها وحكت السنة إن إلهي عافمات قد وقفك للدمع وحبا إحسان لأهين دعاdan kale waa ducadii nabigii Uxud ku laqay isagana markuu mugdiyaasha galay oo badda ku dhacay oo libiri sii liqay oo macnaha uu yiri laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin laa ilaaha alla xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa anta adiga mooye subxaanaka ilaahooda xumaan ka nasahan innii anigu kunta waxaan ka mid ahay min adaalimiina kuwa dulmiga falay baan ka mid ahay markuu yiri إله سبحانه محوير فاستجبنا ونجيبنا بويري إله سبحانه وتعالى وكسبت بادي السجنة حوتكي أواكي بنانك لصادقة سوى سيدي المرة الشيء عمل على شكل نقضي أو مركز كذب إلهي ماشي سكبر باري حيوان أما شيء من يعني نول وعانا لقنو تنشري يعني جيت له هو سينشري وقران شضي لو قاعدين نشري إلهي السمي سيدي قفل الشهادة سبحانك ملك القدوس مركا إلهي وحب الله ما ولا ليال ولا لا حنون صنيا ما أنت نيشكو هستو ما أنت دريمي إن سبحان الله أي إمارة لب هستو أما إسلي حنون كما عارف ماذا يسيت نيد قير وشاك إلهي باليضا هاي ربي رحمانك أياكو عافينيا وحب الله معها إنو إله كاقادة وتلقى العافمات مركا الحمد لله caafimaadku waa shay muhiima waana shay qaali agtanada ku ah waana shay qofku markuu waayo loo dareemi karo istighfaarta aan badsano alla ka cabsiga quraan akhriska dikriga oo dhan ilaahay markasta aan xusno markaad dhib dareentana akhriso ducooyinkan aayada quraanka iyo maaragtay ducadaas ba akhriso xilli walba afka ku hay ilaahay waa ku caafinayaa biidnillaahi alkariim ilaahay aan weydiisano walaalahayga qaaliga qisooyinka insha allah waa noo soo badin doonaa biidnillaahi alkariim khayrka iyo wanaaga mar alla markaad maaragtay caajis dareentaba haddii aada hesho wax ku dhiirigeliyo hore u soco ku jiraa markaad niyo jabsan tahay aad aragto qof ku leh niyo jabka iska daa waxawaaye adduunyadani waxba maahan waa ka gudbaysaa xanuunka ilaahay baa keeno ilaaha haysataa qof يعني xanuunadii adduunka maanta dadka leeyna ama dadka maaragtay dhibaatada u geysan ama loo dhimanayay ku dhacay oo stage-yada ugu darnaa uu gaaray hadduu caafimaaday adiga oo maanta xanuun yar inuu ku hayo laga yaabo il iyo wax lamida inay ku hayaan ay macquul tahay xanuuno yaroo waxba aan ahayn oo u baahan dadaal iyo tacaalid u baahan oo wax weyn inay ku hayaan laga yaabo waxba kuna ma aha subxaanallah ilaahay wax lama aha marka niyada yaa la iska jabinin yaa la quusanin xilli walba ilaahu caafi ilaahooda caafimaadka iskale ilaahu adoonkaaga ma adoontaadan ahay yaa rabbi yaa raxmaan rabbi anii masaniya dur wa anta arxamu raaximiin laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin xasbuna allah wa nicma alwakiil laa xawla walaa quwata ilaa billaah intaasoo dhanba haddaan ku celcelinno ilaahay aan gacanta u horsano rabbiga raxmaanka aan tala weydiisano ilaahay caafimaad buuna siinayaa biidnillaahi alkariim qof kastoo ilmaha ka xanuunsan yahay ama isagoo xanuunsan ama waalidka xanuunsan yahay ama wax uun dareemaya rabbiga raxmaanka inuu ka qaado wax ay la tahay lama arko walaalayaal laakiin waxaana laka rabaa yaqiintii iyo niyaddii quruxda badneed iyo kalsoonidii alla lagu qabay iyo in ilaahay subxaana watacaala aad yacni tala saarato xilli walba aadna fikrad maaragta fiican ilaahay ka haysato mala fiicnaad alla ka haysato ayaa la rabaa subxaana allah nin waalan oo maaragtay wadada iska dawarsanaya oo waalan inuu waaliyan loo jeedo oo magaalada ilmaha maaragtay markuu magaalada maraayo ilmuhu tuuryeynayaan oo bursanayaan ayaa ninuu wax u doonan jira u tegay markaasuu yiri waxay sii ninkii marka wuxuu ku yiri maanta wax ma hayee wax gacanteeda kuma jiraane biri ii soo noqo hadduu alla idmo biri baan wax ku siinayaa markaasuu wuxuu ninkii waalna war irsaaqadayda biri ilaahay baa ii qoray oo siinayee maantan kuu imid waxaad isii karta isii wuxuu og yahay inuu irsaaqada ilaahay u qoray biri inuu ilaahay wuxuu ugu talagalo uu siinayo inuu ilaahay maalin kastuu waa soo bariyo oo nololba kusoo kacdo nooshahay
waxaad cuni lahayd ilaahay inuu kuu qoray oo kuu diyaarshay ayuu ogyahay. yaqiinta noocaas intay la eg tahay qofkaas aan fayoobeynoo maskaxdiisa isa joogi bal ka waran annagiyo caafimaad qabna maanta waxaan cunay waxaan cabna helayna laga yaabee bisha dhan cunadana haysato ayaa annagana maaragta waxaana dadan yaqiin haysano allihii uuntay oo adduunkan keenay oo caafimaadka siiyey oo xibnaha u daayay oo maaragtay uu u taagan yahay oo xilli walba subax iyo galab iyo casr iyo cisho iyo maqrib iyo duhur iyo midna intaba naxariista alla yaa rabbi hadaat ilaahay kuu taagan yahay inaan walwalno oon murugoono maahan walaalahayga qaaliga. xilli walba aan ku dadaalno alla bariga inuu ilaahay subxaana watacaala caafimaad taamana siiyo. waxaan idin leeyahay habeennimo wanaagsan. hadda waa habeen markaan hadda codka saarooyo maaragta muuqaalkan waa xilli habeen ah laakiin biidnillaahi alkariim aroortinimada ayuu idin soo gaaraya insha allah hadduu alla qadaro. hadda video kalaan idin soo gelshay oo ka hadlaya saad aragteen baa waxyaabo kale kan marka isla meeshii waa ku duubaa laakiin aroortii subaxii ayaan soo gudbin doonaa oo idin soo gaari doonaa. ducadu waa xaggiina, dhiirigelintu waa xaggiina, wax walba oo wanaaga oo khayra oon isfaraynana kuwii ka faa'iideysta allah subxaana watacaala ha naga dhigo oo mar walba xaqa isu dardaarma, wanaaga isfara, xumaanta iska reeba, isdhiirigeliyo oo xanuunka iyo maaragta dhibaatada isla qaybsad allah naga dhigo. dhammaan waalidiinta dhimatay waxaan la ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, rawda maryaadar janna allah uga dhigo qabriyadooda. dhammaan inta xanuunsan allaha caafiya caafimaad taama, inta caafimaad qabta caafimaadka allah u siyaasho, inta dhiban dhibka allah ka qaado. qof walba oo kurbaysan oo murugaysan meeshu ka kurbaysan ilaahay subxaana watacaala ha ka oontiro. qof walba guur la-aana guur xalaala allaha siiyo. dhallinyarada guur la-aanta ah wiilal iyo gabdhaba ilaahay guuray ku najaxaan, ku degaan, ku barakoobaan, aysan ku qasaarin, aysan ku guuldareysan. ilaahay subxaana watacaala ha u sahlo. inta isqabto isguursata waa horana oo ubad haystan ilaahay ubadkood baar ha uga dhigo. intan ubad haysana duriya saalaxa saalixiina ay ku indha qaboobsadaan oo quratul acyun ah ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. marka walaalahayga qaaligaa waa idin salaamaya habeennimo wanaagsan. wixii fikrada iyo wixii qisasa iyo wixii feedback ah ood haysaanba waa xaggiina soo dhawaada. habeennimo wanaagsan. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.